هر قلبيتك يا دي دنتي تدع دورشة روشكا تشارلز بارل أو أمد حارمات دي بدي أمد وجا يورب أيها الشيء سوى كهلي ما قعورك إن دورشة روشكا لقو قبتي هب عدد ساها دور وطن أو كتير سمد وجا يورب أو أي كتيران فرنسيس كي شرمل كا يا ستو سو الشيء إن السنة هم بليين دونين مدحوين بوتين سكستبا تي بيتشن وحيو هم بليين سي غور هوري بوتين madaxweynaha shiinaha ayaa sheegay in natiijada doorashada ay si buuxda u muujinayso taageerada shacabka ruushku u hayaan putin madaxweynayaasha iran iyo belarus ayaa ku tilmaamay guusha putin mid la taaban karo oo cajiib ah waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida sad sahal fc plus xawaalad taj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.